ما هدلي كرتو ما عراري كرتو ما أغا وحا خويادهد لغو دلي سيدو كلي ما أغا عدد دي شي خويادهد معان أيادو لبركا اي كوسيدو وي قوريغا كلاسو بحضي ساكي حيطا قوف أغما أيسان سوتيجين لكن هدى كدب خويادهد دي معانيد لبركا كو قادي جرتي ما قادي دونتو أيادو ميده أيا لغسو أقادي وقلبي جب حنون iyo mahado qalbiyadeena ku beermaya maalinba maalinta ka dambeysa marka aad aragto waxyaabaha xilligan ka dhacaya magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Ilaahay si waxaan uga rajaynaynaa gabadhan yar in loo helo ehelkeeda nolol fiicanna ay ku noolaato walow ayan jiri karin nolol walba oo qof aadami ah uu siinayo wax u dhaama tan hooyadeed. Hooyadeed oo meeda ayaa ciidamada booliska ka soo aqaadeen. Ma dareemayso xilligan hooyadeed waxa lagu dilay, ma taqaano cidda dishay, ma oga sababta loo dilay, laakiin waxaa si arxan darro ah hooyadeed ay ugu geeriyootay qarax ay maleegeen kooxo dalka iyo dadkaba aanan u naxayn. Dhibaato adag ayay xilligan gabadhan wajahaysaa, waayo waxa ay xilligan ku jirtaa da'dii ay ugu baahneed hooyadeed in baalka habeen walba ay ku hooyiso isla markaana ay u deyso naaska. Waa xanuun waxaana dareemi kara qof walba oo ku soo koray nolosha xilligan gabadhan ay la kowsanayso oo bilow ay la noqonayso. Waxaa mugdi iyo mahadho caawa u soo hooyatay gabadha yar oo ay gacanta ugu jirto ciidanka booliska maadaama hooyadeed oo meyda laga soo aqaaday. Waxaana xilligan xaalkeeda qof walba uu sawiran karaa halka uu ku dabeyn karo, sababtoo ah adigoo yar hooyada macaana ay ifka ka hayaantay waxyaabaha ama dhibta aad wajihi karto qof walba way u sii sawiran tahay oo saadaal aan caadi ahayn ayaa u sii sawirmaysa. Balse dhibta iyo rafaadka gabadhan waxay dadka Allaah uga baryayaan in uu ugu beddelo dheef saakay ayadoo dhabarka ku sida hooyadeed si ay arsaaqad ugu soo raadiso ayay magaalada ula soo gashay, iyadoo haddii guriga ay la joogi lahaydna ka walwal qabta in baahi iyo caanalaan ay guriga ayan ku joogi karin. Si gabadheeda yar iyo caruurta kale ay dhashayba ay ugu hesho wax uun ay quutaan iyadoo dhabarka ku sida qofna ayan ku aaminin ayay magaalada la soo gashay. Nasiib xumo, qadartu waa lama dhaafaan. Waqtigeedii meesha uu ku ekaa, balse si arxan darraa loogu dilay gabadha yarna hooyadeed waa meyd. Ma oga sababta lagu dilay, ma oga cidda dishay, ma oga waxa lagu dilay. Waxaa ka soo aqaaday hooyadeed oo meed ah dusheeda ciidamada booliska. Fadlan cid walba oo wax u qaban karta, isku day in gabadha si walba oo aad ku raadin karto ku raadisid, kadibna aad nolosheeda qayb ka qaadato mar haddii hooyadeed ay weyday. Fadlan muwaadin, sidii gabadha ay qayb farxad leh caruurtooda ama caruurta kale ee waalidiintooda u nool ay ku noolaan lahaayeen ay ugu noolaan lahayd. Fadlan sheerle muuqaalkan haddii uu kugu jiro damiir dadnimo, soomaalinimo iyo muslimnimo. Mahadsanid.